gudoomiyaha xisbiga mucaaridka oo injineer faysal cali waraabe ayaa ka hadlay dagaal laba beelood oo walaalaha ku dhex maray deegaanada buu-hoodle. Waxaana xukuumadda soomaaliland ku dhaliilay in deegaanadaasi aanay gaadhsiin maamul intii ay soomaaliland jirtay. injineer faysal cali waraabe oo ka hadlaya ayaa yidhi, soo iyo sanaag oo si nabadgelyo ayaan ugu dhammaatay. waxaana ka taxsiyay in labadii askari ee xaqdarada ku dhintay ee lagu deel magaalada lascaanood naga siiyay jannada ka waraabiyo gacan gardaran ee ku dhinteene. Talabaad waxaan soo jeedinayaa qolada buu-hoodle, waa nasiib daro in buu-hoodle shay labaatan sanadood bilaa noqdo bilaa dowlad bilaa nidaam qori la wada sito. Waa ka xumaynu dadku loo haysto hostage ay shacbiga u yihiin, in yaroo dan gaara leh oo ku xoogsanaysa kuloo meel lacag ka qaadanaysa, intaasoo gabcood ku jiraan inay ummadda ay ku hor joogaan degmadaas in maamul soo gaadho oo nidaam ka jirto. waxaan leeyahay shacabka reer buu-hoodle, waqtigayaalad ka khasaarinin, dawo ma haysataan, biyo ma haysataan, waxbarasho carruurtiinu ma haysato, ilma yaroo qaad cunaya oo maalinba ciddii qaadsiinaysa ay karaysanayso, yaana waqtiga ka khasaarin. dadkii dhintay ilaahay unaxariisaday, mooji ilaahay uu unaxariisay, qabaa'il bay isku dileenay. laakiin waxaan leeyahay shacbigu ha kacwaaleen, shacbigu ha ka tashado, mudakarku ha ka tashado, mutacalimiintu ha ka tashadeen, ummadda halkaa lagu hor joogo, kolba lacag lagu qaadanayo darxumadooda waa wax fool xun. insha allahu tacaala anigu haddaanu soo baxno arrinta waa dhammayna insha allahu tacaala, inu dadka halkaa lagu hor joogo. dowladda soomaaliya xil weyn baa ka saaran 7-8 sanadood inay nidaam gaarsiin kari weydo buu-hoodle, tamar daraantiina ayaa muujinaysa Soomaaliya. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.